wasaaradda caafimaadka galmudug iyo hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee deegaanada galmudug ayaa waxay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan sidii loo ilaalin lahaa korna looga qaadi lahaa arrimaha caafimaadka ee deegaanadaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray Liban Maxamed Kaynaan. kulankan oo ahaa mid wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug la yeelatay shaqaalaha hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha hay'adaha caafimaadka oo ka kala yimid degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona lagu lafaguray qaabka u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa markii uu kulanka soo gabagabeeyay warbaahinta uu warbaxshay. kulankan wuxuu ahaa mid ay soo abaabushay wasaaradda caafimaadka Galmudug, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka ee gobolka Galmudug. kulankan waxaa xigi doona kulan kale oo lagu casuumi doono hay'adaha caafimaadka ka howlgala ee gobolka Galmudug. shirkeennan muddo uu socday, waxaana isla afgaranay wada shaqayn guudinay madax barto. qodobada ugu muhiimsan ee shirkeennan ka soo baxay waxa weeye inay isdiiwaangeliyaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka Galgaduud ee caafimaadka, sidoo kale barnaamijkan EPHS la yiraahdo deegaankan ka shaqeynaya ee hadda dhacay, faceskiisa labaad in wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ay la soo wareegto si bulshadu ay si fiican uga wada faa'iidaan. qodobada kale aan isla afgaranay waxa weeye in dawooyinka iyo qalabaadka caafimaad ay soo gaareen wasaaradda caafimaadka Galmudug loo qaybiyo si siman loogu qaybiyo deegaanada maamulka Galmudug iyo health facilities-ka ka jira gobolladan dhexe ama Galmudug istaag. kulankeennan wuxuu ku dhammaaday si afgarad, waxaana ku ballannay bishiiba mar in kulan saas oo kale aan yeelano. waa markii ugu horreeyday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo kulan caynkan oo kale ah ay la yeelato hay-adaha caafimaadka ee aan dawliga ahayn ay ka howlgala deegaanada Galmudug ay kula yeelato magaalada Cadaado. Liban Maxamed Guleed Kenaan, Somali Journal TV, magaalada Cadaado.